جنرال أحمد حسن سري أو جنرال جمال سري لو يقان أو دولو فضية لابن أو دولو فضية أو سنتر فرتاك إيو وسير إنو كوري عوانك يقوى حاوهي قيبتكو واد وا جنرال جمال سري وعنك زور جيدي سنتر فرتاك إيو وسير إنو كوري وياي مركو وحمو سو قاويستاي مركو خوري إنان قيبتا عررتا إنان كان إيا دعوين كي أودن بي قدا كان عاي قيبتا نحرك إيا لفنورت حدل كي إيا إنان تاريخ كدقو وحي تاريخ قدا كان عاي قبل تلا عن سينا يو نيكاس جمال جنرال جمال سري يشفد وكذا شيء أو أحمد أو عوا ورقة وعيه أبنان دون لبعض سنين خران واحد لي سنة الفرتاج يو وسير إنه كوري عوا يجا إنا وقت يجا أميان أو كهب سامو مرة به لكن إنا أجمره أو واحد يخسره أو واحد يرجع كوفته ولا جاوا لكن أنا وقتي وحوجس وحوكس على شفاد مرحان كا غير أحمد ودول دكتور إيو نين كان شانن كا أولي درادو جنرال جمال سري وما أنت وركسان دكتور حال كاسا وركي ينحر كيسو عاو قلاص ينين كاس وقلاص كرش غير أحمد أيو كوس على marka uu warso jamal sareyo ninkan hadlaya waa abdirashid cali mire waa duufan xamar bay soo keen dambaysay qaybti 77 horta waan ku salaamanayo waana ku maamayn caawo labadii walaalaha oo geera qaybsaday waxay dhahayaan walaalnimadeen inta xagga loo dhisi geela loo qayb aqoonteeni sarkaalnimo oo Soomaali iyo qaybti 77 meel noori oo xamar soo keen dambaysay iyo كونسال بقول سلاش يكودي هذا اللي لونه مريحانة ونينا جنرال جاي ودور يجدو أمني جدو وهايستو وحمر لقى صوم على عابي إلى سلاش يكودي نجدو شو جاي أيات هاي أنا نين سلاش يكودي جدو كسو تجي يصوم عليه بلد حاو عندي بدو ما ونقص صوم عليه أو أنت قرب شو جها أيان هاي وحمر ريحان نصبحان نجد حريه ayaan caawa ka wada hadlaynaa marka warka haduu ku danqiyo waxa aad ka shaqeynaysaan wax ku leeyahay marka aad kayso ilaahay nimbuu ka dhigay inaan warka ka leexiyo u fadhin meeshii kuu ka horeeyay kama leexin kuu ka dambeeyay ka leexin maayo ama caawa ka leexin maayo waa ku dhadhansiin haduu ku macaanada dhadhan haduu ku qararada dhadhan laakiin wax colaad oo gaar ah oo aniga naga dhexeeya ama aan ku qabo ama cidaada riix Axmed u qabo ma jirto fikirkiisa dhiibanaya oo mareexana horan isku taqaaneen baan ahay sodon iyo laba sano adinaas arkay marka ugu horeysa hordhac iyo arartu waxa weeye wixii ugu dambeeyay gado waxa ugu dambeysay sideed qodob oo gado ay ka akhriyeen mareexan gado jooga oo ay yiraahdeen sideedaas qodob ayaa annaga Jubbaland iyo Axmedoobe iyo dowladda Xaashi Maxamuud oo hadda xamar lagu doortay oo cusub sideedaas qodob ayaa noo go'aan ah annaga mareexan gedo jooga kadibna makarafoonkii inuugaas Xaashi baa qabsaday wuxuu sideedaa qodob oo liidan akhriyay dacala liidan kaga akhriyay ayaan anuga raacsanahay ama ku hadlahaya maraca mareexanka ugaaska mareexan gado jenerl jamal sareyo anigoo london jooga cabdirashid cali mira ama duufaan ah warkaas isaga baan taageersanahay warkaasaan u aqaan warka mareexanka oo gado oo Jubbaland iyo xamar axmedoobe xaasir maxamed lagu wajahayo oo wax lagula qaybsanayo ilaa dalku waa 4.5 dalku axmedoobana waxaa naga dhexaysay Jubbaland iyo daro nimo oo 4.5 haddana ay tahay xisaabtan kale xisaabtan weyn.
isagoo ogaadeena iyo anagoo mareexaan waxaan ku xusaatumaynaa kismaayo jubbaland iyo 4.5 asagii kenyaatigiisa iyo kuwa u fadhiya nairobi oo ogaadeenka oo kenyaatiga geeyay ciidamadooda meesha la yiraahdo kismaayo jubbaland xaashim maxamuud isagoo madaxweyne soomaaliyeed oo xamar fadhiya waxaa naga dhexeeya xisaabtan 4.5 oo jabuuti waxa lagu soo qaybsaday oo qabiil qayaxan ah markaa isagoo madaxweyne soomaaliyeed wixii soomaali ahaana waa naga dhexeeyaan xisaabtanka runta miiska la isugu yimaada la xisaabtamayana isagoo madaxweyne soomaaliya waxaa ku xisaabtamaynaa nin hawiya inuu yahay 4.5 meesha ku fadhiyo annagana qabiil mareexaan sida la yihaha daarooda iyo gobolka gedo waxaan asagii dowladda iska aaminsannahay iyo xisaabtanka nooga maqan iyo xisaabtanka nooga maqan jubbaland iyo axmedoode waxaan ku xisaabtamaynaa qabiil qayaxan oo 4.5 ah oo jabuuti lagu heshiiyey marka xisaabtanka aan xisaabtamayno ama aniga hadalka aan hadlahayo adiga jamaal siray kula hadlayo waa 4.5 mareexaan sade qaybtu soomaaliya xamar ku lahaa dowladda xaashim maxamuud iyo jubbaland kenyaati axmedoobe haystaan oo ogaadeena oo kablo laha oo daarooda ayaan xisaabtamaya xisaabtankaasa adiga qabiilkaagu ku jirtaan marka jifadaada aad mareexaan ka tahay ree axmed dhacada ku xigtay waxay ahayd inuu dhinteed bakaalkooke oo adiga ree axmed isku tihiin dhacada ku xigtay waxay ahayd in ayraboorradii guddoomiyaha gobolka gedo iyo maamulka gedo inay yidhaahdeen ayraboorradii gedo ku yaallay diyaarad xamar ka timaada ma soo geli karto arrintaasoo sababtay tahay canshuurtii ayaa waxaa qaadi jiray bakaalkooke wuxuun u diri jiray mahasalaad iyo xamar isagoo nisada xamar uma wakiila gedo oo haddana ah taliyaha amniga guud oo gobolka gedo oo isoo magacaabay dowladdii farmaajo kadib dowladda xaashim markay timidna booskiisii waa loo daayay laakiin sideed idaacaduhu say sheegay iyo qalabka warbaahintu waxaa la yihi canshuurta gedo laga qaado ayrborada oo ay qaadan niso waa inaad toos ugu soo shubtaa akownka maha salaad arrintaasna guddoomiyaha axmed buulle gareediyo gobolka gedo waa diideen waa laysku qabsaday axmed buulle gareediyo ninkii la yidhaha bakaalkooke iyadoo halkaa taagan baa bakaalkooke dhintay waxaa ku xigtay adiga in lagu soo magacaabay oo bakaalkooke oo isku jilib ahaydeen ree axmed isla ahaydeen in booskiisii lagugu soo bedelay oo xamar lagaa soo ballan qaaday oo la leeyahay laba sano ugu dambeysa xamar baa joogto booliskaad ka shaqaynaysay inta booliskii lagaa soo qaaday maadaama ninkan inta isku jifatiin oo doolo aad ka timid in doolo lagu keeno waxaa ku xigtay in dhakoray oo asna ree axmedoo isku jifatihiin iyo senator sant fartaag inay ka soo galeen mandheera ay doolona kula joogaan caawa kadibna axmed buulle gareed uu garbahaarhay ka tegay oo guddoomiyaha gobolka ayagii uu ku biiray haddana caawa qoraalkii lasoo dhigay facebooka uu sheegaya nin la yidhaahdo cabdiraxmaan iyo nin la yidhaahdo maxamed xuseen lefey maxamed xuseen cabdi lefey oo guddoomiyaha gobolka ee guddoomiyaha degmada doolow ah iyo odayaal dhaqameed iyo ganacsado iyo culumo inay maanta doolow ku shireen adigana maanta afsirinaysay reer axmed wixii ku raacsanaa iyo ciidamadaadii atiraanaa xukuma afarta ciidan inaad u qodbaysay oo hadalka haddaan ka jawaabayo aad maanta ku hadashay guddoomiyaha gobolka gedo wuxuu yidhi anugu waxaan raacsanahay arrinta iyo fikirka ay la yimaadeen gedo senator fartaag iyo wasiir inakorey marka macnaheedu waxa weeye maantaad wada hadasheen adna maantaad hadashay adoo dad sirsaday reer axmed iyo askartii aad xukuntay oo amniga gobolka gedo guddoomiyaha gobolka gedo iyo senator fartaag iyo wasiir indhakorey ayaguna waxay shirsadeen sida ay sheegayaan qalabka warbaahinta iyo sawirada meesha yaalaya wixii ku qornaa ciwaanka odayaasha dhaqanka ganacsadayaasha iyo culummada markaa doolow caawa lagu kala qaybsan yahay qaybna dadkii adaa wata oo reer axmed ah iyo ciidamadii qayb kalena waxaa wata indhakorey oo reer axmed ah iyo ninkii la socday oo senator ah fartaag iyo guddoomiyihii gobolka oo nimankaa raacsanba
وايهاي انت مركا مرايسو وحان كل جين عديق محاطكو هذا شيء وهذا كلام شوية هذا لا يوحى هو وينه أنا الدولة الصومالية حرب عليها الصومال عابي أمريكا قبل كانا أسر هيا نظام كدولة داس أيانا كوشا قيرا يا وحي دولة دا كسور كذا وان كسور كذا وقال كوكوات وعاد كلا تري عيدا ما سراكيش حكم تقبل كجنو أفرت عيدا ملتريجا إيه النسي يقولش يسلوب أنا إذا حكومة عيدا ما حريه هذا هو هيو أمريكا قام بره الوقفته وين أمني الجبل كجذو أو واحد جبعته كان عن وقابك الله بعد قابك صدق على وحات ردتك حلها هي أمره مريحان جد إني كلا قيبيان أريد أو حي قدر إني سأ أو مساعد بوشرت على الشباب أو علم الصوماليات يعلم الجذو وأريد كفى إيدي سنة نما كان مرك يعني كان سلاسين دتك ورك هلا جدا يهلا جا مسوق دتك وو كلا قيبين المريحان أفر وحاتر ضد بشري وحي وديا شنال سريو اما شنال شمال سريو دول ما كقحنا دمع وشفادي رحمة ودقن دولو وحي كانوا لدقى الصومالي حبان نوضا مليان دولو شفادي اسكال اوبا دان مركب مريحان سيدا انكاها لينا وادينك رحمة ورحمة كاي وحك وديني ايه قدك ايه كقحان دولو مركب وحاتر وحك دولو لوقح او نباتا انو موقي لكن دات كان من الاباتي اوقيهم dibaato dadku ogihiin oo ku waydiinayaan ma qaxna adiguna ogtahay laakiin aad inkireeso oo ismuugo muugaysinayso waa inaad adiga iyo reer axmed ah aad fikir qabtaan dawladda xashi maxmuud ku taageersantiin inda kore iyo fartaag iyo fartaagna wixii ay kala yimaadeen aad sawir Nairobi iyo Xamar iyo Kismaayo afartaas oo isku soo mareen oo gudoomiye gobolku ku raacsan yahay axmed buula garee ayay meesha dool ay u la fadhiyaan reer axmed kale shirsanaya iska soo horjeedkaas iyo dagaalkii xabada qarxi doonta anoo reer axmeda oo jeeda jamaal sariya iyo indho koray oo reer axmeda oo wasiirki amniga jubbaland ugu magacawna ma intu iska soo fakan xabada labadiina aad isku lisi doontaan oo bilaabanaysa saacadaha soo socda weeye dadku waxay ku weydiinayaan ma ka qaxna adnaad inkireeso ismuugo muugaysinayso intaasu waa hadalka RTC Channel Jamal Sirin waxaan u imaanayaa warkayga lafdhabartiisa iyo nuxurkiisa iyo dulucdiisa oo adiga qabiilkaaga reer axmed ku salaysan iyo adiga iyo 91-kii gobolka Gedo ilaa 2022.